وعن اوها بونتا وضيال كسو دوادا وراركي عالم كايو الو ميديا وراركاني واكي لباد تاريخ دواليح يطبانكي اكتوبر لباكون ايو لباتن قد بدا انومان تايدين هاينو وحاكم اذا هدي الله ودي له ايدمو حالة دالك انجريس كا ايو قارد يوروب او لغا دايرين ايو كتب حانوكا عبوكا او مر لباد كسو لباك علي حوك انو اذين كا هاينو دالك سويدن او عدو ديسي ميلتري كبعين ايو شينها ايو مرايكان او سي adag mar labaad isu soo abbaaray soo dhawaada daawadayaal markale caasimadda dalka UK London ayaa la geliyay xayiraad xagga dhaqdhaqaaqa iyo isu gudubka dadka laga bilaabo xalay markii hal daqiiqo ay dhaaftay saacadu saqbar ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa sheegay in xayiraadan la soo rogay kadib markii xanuunka caabuqa ee COVID-19 uu xarkaha goostay taas oo ay hakad ama xakameen uga dhigayaan buu yidhi bandooda xanuunkan coronavirus ayaa dalka UK da guud ahaan dadka uu ku jira tiradoodu gaadhaysa 340,500 ruux taas oo noqonaysa kaalinta koowaad ee qaaradda Yurub xogayaha caafimaadka ee Britain Matt Hancock ayaa sheegay in ay dhici karto haddii tallaabadan la qaadeen in tirada dadka xanuunkan u geeriyooda ay gaari karto amaba ay dhaafi karto 400,000 dadka ganacsadayaasha oo iyagu xaalad adag oo dhaqaale kale soo dirista xanuunkan iyo bandooyadii hore ee caasimada London ay soo martay ayaa si adag uga biyadiiday inay xayiraadan la soo celiyo balse London oo dadka ku nool yihiin 9 milyan oo qof ayaa xukuumadda Johnson sheegtay in aanay ku sii deyn karayn xanuunkan oo ku socda mid xawligiisu aad u sarreeyo xoghaye Matt Hancock ayaa hadalkiisa ku daray in dadku xasuustaan in dalka UK uu soo maray buu yidhi xaalado adadag iyo colaado xun balse ay kaga soo dabaasheen wadajir iyo dhanka kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna caasimada Paris ku soo rogay bandow habeenkii ah laga bilaabo buu yidhi sabtida berrito leh dalka Czech Republic ayaa isna sheegay in uu soo rogtay xanuunkan COVID ku tiradii ugu badnayd ee maalin keliya uu ku dhaco dalkooda taas oo dhaafaysa bay yiraahdeen 10,000 oo qof midowga Yurub ayaa la filayaa in ay toddobaadkan soo socda kulan degdeg ah ka yeeshaan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan oo hadda dunida ku dilay dad ka badan 1 milyan oo qof daawada weli waxaa daawanaysaan Arol Media iyo wararkii caalamka dowladda dalka Sweden ayaa sheegtay in ay kor u qaadi doonto miisaaniyadda ay u qoondeysay ciidamada militariga ah ee dalkooda 45 sanadood ee soo socda halka tirada guud ee ciidamada dalka Sweden ay sheegteen in ay ka dhigi doonaan 2,000,000 dowladda Stockholm ayaa tiri in tani tahay lagama maarmaan kadib xiisad ka soo wajahday dhinaca ruushka wasiirka difaaca Sweden Peter Hultqvist ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay oo uu kaga hadlayay arrinkan ku yidhi waxaa soo baxday xiisad cusub oo ruushku ku rabo in uu guulo siyaasadeed ku gaaro cudud military taas oo nagu khasbay in aanu ka jawaabno dalka Sweden ayaan ka tirsanayn ururka NATO balse xidhiidhow la leh ciidamada dalka Ruushka ayaa dhaqdhaqaaq aanay shaacin ka sameynayay badda Baltica taas oo dalka Sweden ku abuurtay cabsi cusub oo aan hore u jirin bishii la soo dhaafay ayay ahayd markii maraakiibta Ruushku ay soo galeen biyaha Sweden iyagoo aan haysan wax ogolaansho ah horena ay u jireen cabasho Sweden ka qabtay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ku soo xadgudbeen bay yiraahdeen hawadooda iyagoo aan haysanin wax ogolaanshaha ogeysiina taas oo ay u arkaan tallaabo colaadeed Sweden oo dagaalkii qabooba kadib ciidamadooda hoos u dhigay si ay lacag badan ugaga bixin ayaa hadda ciidamadoodu yihiin 60,000 balse sida uu sheegay wasiirku waxay rajeynayaan in ay 12-ka bilood ee soo socda ay gaarsiiyaan 90,000 halka 5 sanadood ee soo socda gudahood ay rabaan in ay ku labalaabaan oo tirada ay ku gaarsiiyaan 420,000 xiisadda Sweden iyo Ruushka ayaa ah mid qaaradda Yurub si dhab ah indhahooda u soo jiidatay waxaana la eegayaa tallaabada Ruushku kaga jawaabo ciidamada ay kordhinayso dalka Sweden Shiinaha ayaa ka biyadiiday mas-uul cusub oo Mareykanku u soo magacaabay gobolka Tibet oo ah gobol Shiinuhu khasab kula wareegay Afganbi Andi ku daadan sanadkii 1950 Shiinaha ayaa magacaabistan ku tilmaamay mid faragelin ah oo Mareykanku isku dayayay ugu yiri in uu ku waxyeelayo dalka Shiinaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa Robert Destroy u soo magacaabay in uu Mareykanka u qaabilsan
faraxsan yahay arrimaha tibet. Kursigan ayaan madaxweyne Trump intii uu xilka hayay cid u soo magacaabin, balse hadda oo xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinuhu sii xumaanayo ayaa Maraykanku u arkay in uu yahay mid Shiinaha kaga cadhaysiin kara. Shiinaha ayaa sheegay in mas-uulkan lasoo magacaabay aanay la xidhiiri doonin, iyagoo sidoo kale ka madnuucay in uu cagaha soo dhigo dhul uu Shiinuhu leeyahay. Bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar horraanteedii ayaa Maraykanku sidan oo kale ku-xigeenka xoghayaha maaliyadda Maraykanka iyo wafdi kale oo uu hogaaminayay u direen Taiwan. Sidoo kale Shiinaha ayaa Taiwan u haysta in uu leeyahay, balse Taiwan ayaa iyagu isu arka in ay yihiin dal ka madax bannaan. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa Maraykanku hadal kaga rabo Shiinaha oo muddooyinkan dambe quwaddiisa ciidan iyo dhaqaalihiiba aad u badatay, isla markaasna Maraykanka ka maarmay in uu hadal badan la yeesho. Shin Chuan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa warbaahinta dalka Shiinaha u sheegtay in Tibet tahay dal Shiine, isla markaana ilaa sanadkii ay la midoobeen walaalahooda Shiinaha ay gaareen horumar ballaaran. Hadalka waxaa beeniyey wadaadka diinta Buddhiska ee Dalai Lama oo isagu magangelyo siyaasadeed ku jooga dalka Hindiya intii ka dambeysay afgembigii kontameeyadii, isagoo sheegay in Shiinuhu dalkiisa Tibet ku wadaan dhaqan asaasiq iyo hitalumin. Daawadayaasheena sharafta badan, haddaanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir adigoo barnaamijkana faafinaya oo la wadaagaya asxaabtaada. Wararkii caalamku maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba amaan Allah.